soo dhawaada dhamaantiin waxaan doonayaa walaalayaal inaan war degdeg ah oo la soo gaarsiiyay oo runtii ila xogogaa leh oo lagu kalsoonaan karay ay soo gaarsiiyeen baan doonayaa in la wadaago. Fadlan iga sheer garee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliland baa u sheer garee sheerta fadlan hal mar ku dhufo. Intaa kadib markay la wadaago xogta waxaan iyagana fariin u diri doonaa ciidamada SP. Markaan aan qodobkayga hore u galo waxaa layla soo wadaagayaa oo ila xoogaa layla soo wadaagayaan ninkii Muuse Biixa inuu qaadayo dagaal qaadayo. Dagaalkaas waxuu ku qaadayaa laba qaybood ayuu dagaalka u qaadayaa, waa qaybta koowaad iyo qaybta labaad ama balan A iyo balan B. Wuxuu doonayaa istaraatiijiyad ah inuu dagaalka u galo, inuu marka hore uu dagaalka bilaabo aagga Qurulugud oo iminkaba ay bilaabmateen ciidan gurmada loo diro. Waxaa loo baahan yahay in nimankaas aad loo kululeeyo dhulbahante oo runtii weerar xoogga lagu geysto halkaa si u kala jabaan dhulbahantaha Nugaal iyo Hawd Degani oo ku Hawd kusoo jabaan. Kadib marka halkan aad lagu jilciyo nimankaa dhulbahante ee ciidankoodu soo kala jabo, inuu dagaalka rasmiga ah ee caadiga ah uu galo oo ah dagaalka laascanood ilaa aaggaas gumeysi goori ilaa aaggaas oo dhan ku qaado. Marka dagaalkan uu ku qaadayo meesha tan Qorlugud iyo aaggan buu hodlow ka qaadayo, dagaal ma aha runtii saxa, waa dagaal yacyocooda, waa dagaal haddii lagu dagaalamo deegaanka Habarjacood iyo deegaanka dhulbahanta, haddii labada deegaankii lagu dagaalamo ay isku mid isaga u tahay. Keliya wuxuu doonayaa dagaal xanuun kulul oo runtii aad u culus oo ay dhulbahantu moodaan dagaalkii xooganaab in halkan loo soo raray inuu ku soo dulqaado, dadna kadaba baxa buu doonayaa. Marka walaalayaal, informationkaas ay soo gaaray fadlan iga sheer garee oo ummadda Soomaaliyeed ummadda Rasmiilan buu sheer garee. Dagaalkaasi waa dhow yahay iminkaan u qaadaya ninka Muuse Biixi. Ilaa haddana way bilaabmay dhaqdhaqaaqii aagga Qorlugud waa bilaabmay. Qodobka labaad waxaan doonayaa fariin u diro ciidamada SSP iyo beelweynta Habarjacro. Waxaan leeyahay waa ninkaasi deegaankiina horaad u geeday inuu dab geliyo kasoo cararay markii dabar buu dharkayn. Iminkana wuxuu doonayaa inuu deegaankiina haddii rabbi ku sameeyo ogol yahay uu dagaal yacyocooda ka rido. Waru toogahaya Muuse Biixi waa soo ordaya hadduu doono sidii lagu yaqaano hadduu doono soo cararayaa waru toogahaya ciidamada SSP ha u diyaar garoobaan inay xuduuddooda iyo deegaankooda ilaashtaan. Ninka Muuse Biixi iyo dhulbahanta meesha isla aadaya hasla aadaan ama buu hodla hasla galaan ama jahanaba hasla galaan, laakiin idinku jas waxaad ilaashataan deegaankiina in loo soo gudbo. Deegaankiina dhulbahanta yuu soo gudbinde, muxuu ugu soo gudbay dhulbahanta deegaankiina misaga leh? Qorlugud mahooyadii baa leh dhulbahanta, yuu soo gudbin. Idinku gaar ka haya marba meeshii laga hayay idinku aan iskala qaybinaynin, marba meeshii haddii rabbi xukumayo uu dagaalku ka dhacayo idinku gaar ka haya deegaankiina iyo laysla soo gudbin. Haddii laysla soo gudbo oo deegaankiina haddii rabbi xukumayo laysla soo gudbo, runtii way sii fooxmaanaysa arrinku. Marka walaalayaal, u diyaar garooba inaad deegaankiina ilaashataan oo ciidamadiinnaas inayna Muuse Biixi caawin oo meeshu doono inamadiinii oo dhan buu hayaa, hubkiinii oo dhan buu hayaa, isagu dhulbahanta hadduu iska celinaya, hadduu samada la aadayo, hadduu jahanaba la gelayo hala galo, laakiin idinku ku adkaada deegaankiina ila ilaashataan. Buqdharkay maynaga khasaarowday oo ayn soo ceshanay markii dammaan markii Ilaahay, laakiin uma baahrin inay magaalo labaad inaga khasaarowday iyo magaalo labaad inay naga burburto toona inaga burburto uma baahnin. Fariintan fadlan iga sheer garee Habarjacro iyo haddii rabbi ku sameeyo ogol yahay u sheer garee ciidamada SSP. Wasalaamu calaykum.